بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو وعنو ونكسن دا وديال ساحي وبيال هلكن ونحرك ورركا دياد كو عصبتا ينقوص وبيرو كم النقو دا ودياشا يساحي بادو كوحرن هلكن ورركا وربحنا دا دعذوي كانكاكاتا الدول وين وقدر وحيابا دا بدون تان برنامج وريد كان نذيكوغو هينو إذيكوغونا سوقود بين دونو وحكم النقون دونا دا ودياشا سيدا توسكا ينقو حرانو حسن شيخ محمود الله دور تيحلك مدح وينها جمهورية دا federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha tumanad waxaan idin soo gudbin doonaa natiijada Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaaraha doorashada ku soo bandhigay xayaba kale ee aanu barnaamij wareedka idin kugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxa ka mid noqon doona taariikh weyn oo siyaasadda Soomaaliya ka dhicin ayu Xasan Sheekh ka sameeyay doorashadii ka dhacday caawa tendada Vazioni ee Maxamed Farmaajo laga gaadkaday waxaan idin soo gudbin doonaa taariikhdaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay rasaas xoogan oo farxadeed ama dabaaldeg ayaa ka socota Muqdisho waxay uu loo dabaaldegayaa guusha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray waxaan idin soo gudbin doonaa tacriishad xoogan wa tacshiirad xoogan oo ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale waxyaabaha daabad doontaan ayaa qayb ka noqon doonta waanu barnaamij wareedkan idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inuu kala socda halka oo ah nuxurka wararka heerarka la soo kala maray doorashadan ayaan sidoo kale bidaamin doonaa oo aan idin kugu soo gudbin doonaa hadduu alwene rally uu ka noqdo qodobada ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa iyo faaqidaad soo dhawaada daawadayaal halkan waa nuxurka wararka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay xilka madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kadib markii loo doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo iminka si toos ah dhaarintiisa u socoto waxaa hadda la soo gabagabeeyay codeynta doorashada la isla gaaray wareegga saddexaad ee soo bilowday axaddi waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u soo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya intii u dhaxeysay sanadihii 2012 ilaa 2017 Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee mar labaad ku soo noqday xukunka dalka wuxuuna xilka kala wareegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horay xukunka ugu wareejiyay 5 sano ka hor sanadkii 2017 Xasan Sheekh ayaa wareegii labaad ugu soo gudbay 19 cod halka uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga soo gudbay 83 cod waxayna labada musharax ku kala hareen wareegii ugu dambeeyay ee saddexaad oo aad la isugu raftay doorasho saddex wareeg cajiib ahayd doorashadan ayaa soo bilaabatay duhurnimadii 8:00 waxaana lagu kala baxay markan oo ay tahay saacadu saqdan dhexe oo ilaa iminka oo saacadu ku beegan tahay 6 saac iyo bar ay markaasi hoolka doorashadu joogaan dhaarintan ay ka socoto xubnaha baarlamaanka oo ay markaasi madaxweynaha cusub la dhaarinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu guuleystay in dowladdu uu hoggaaminayay ee rasmi noqoto oo ku meelgaarka ka baxdo burburkii kadib wuxuu caawa noqday madaxweynihii tobanaad ee Soomaaliya kooramka xildhibaanadii codeeyay ayaa markaasi ku furmay 329 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka sida uu shaaciyay gudoomiyaha golaha shacabka ee Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe doorashadan ayaa waxaa markaasi ka qayb galay 63 musharax waxaana wareegii koowaad ku soo gudbay 4 musharax oo kala ahaa Xasan Sheekh Maxamed Farmaajo Deni iyo Xasan Qeyre waxaana wareegii saddexaad u gudbay Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo ugu dambeyntiina waxaa xilka madaxweynaha jamhuuriyadda loo dhaarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal asaxiibayaal Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee federaal ah kadib markii Shariif Sheekh Axmed uu soo hoggaamiyay dowladdii ku meelgaarka ahayd dalkana ku meelgaarkii ka soo saaray federaalkiina keenay waxaana madaxweynihii ugu horeeyay ee federaal ah noqday Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay tirsiga codadka kuwaasi oo markaasi ay shaaciyay guddida doorashada gaar ahaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe gudoomiyaha baarlamaanka ah waxaana uu sheegay in Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya lagagaadkaaday doorashadan uu helay
بقل يطبن عد وحانا مركاسي ونقضي مد كوغول يستي أما بكوغول در يستي دورشدن كده مركي بقل يطبن عد وكان صدي حاسة شيخ محمود أو دورشدن كوغول يستي أيا إساقونا كان صدي شاعيان نقود ده إيا قدومي هذا مدوبة با ترى ده وهلاي حاسة شيخ أو غاريسة لابا بقل أفر يطبن عد سدح عد أياها اللابي سدح بقول لبا تاني يتضوان مدنه ايا عوديسي لبا حنوستي ايا لقفص حي قوبتا دورشدا سيدو كود واقجيي قدومي شيق آدن محمد نور شيق آدن مدوبي تريد مسافد لقاعد كادي حاسن شيق محمود او كقاعد كادي محمد عبد الله محمد فرماجو ايا فرقي مركاسي آدو بلادن سيكستا او حالدا نقوتو محمد عبد الله محمد فرماجو ايانا تنازلين او انا كتنازلين دورشدن وحانا او قوانسدي ان مركاسي او سي وطا دورشدا وحانا او دحيا فرقي بقولي افر عد اه اما مضاني او يعوديين مركا لوقي ميو لابا بقولي افر يطبنك عد او كو قوليستي حاسا شيخ محمود يا بقولي يطبنك عد او كنسدي محمد فرماجو وحا حاسا شيخ محمود او كسي ديريي بقولي افر عد سيكستا او حالادا نقوتو حاسا شيخ محمود كدب دورشديسا اما بمركي لوغو دواقاي ان حدقي لوبهن عددكو هلي حاسا شيق وحا حباد اسقبستي مغالاد عاصمة داي مقدش رساس لوغو دبال دقاي قوشاسي حاسا شيق محمود رساس حوغلي ايا مركاسي إلا يمن كلاقا مغلايا انت بدن مغالاد عاصمة داي مقدش تاسي او اي تحي مد لوغو دبال دقاي قوشا حاسا شيق محمود ايادا دورشد وريقا سدحاد لشيقاي ان ليس لها دايو بلسي een la soo idlaatayba kadibna waxa markaasi rasaastaas ay noqotay mid ay dhacday iyadoo ay bilaabatay markii wareegii saddexaad la aaday shacabka Muqdisho ayaa la sheegaya inay isugu soo baxeen wadooyinka caasimada qayb ka mid ah iyagoo u dabaal degaya madaxweynaha cusub ee 10aad waxana soo afjarantay ku dhawaad 6 sano oo dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa xaaladda magaalada ayaa kacsan marka loo qiimeeyo rasaasta dabaaldega ah ee dhacaysa waxaana rasaas noocyo kala duwan leh laga maqlayaa xaafadaha iyo degmooyinka caasimada oo mar qura is qabsatay taasi oo ay dadku taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dabaaldegayeen dadoyinkaasi iyo dhaarta iyo xogaha markaasi hoolkaasi ka dhaca ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo aadan daawadayaal saaxiibayaal adeenu markaasi si eegno doorashadan waxay ahayd mid aad u balaadhan oo aad markaasii la isugu jilbalaabtay waxana doorashadan ay markaasii noqotay mid si weyn la isugu hardamay wareegii labaad ee doorashada ayaa ahaa mid aad la isugu xiisa geliyay waxana 110 cod markaasii ku hoggaamiyay wareegii labaad Xasan Sheekh Maxamuud tirada markaasii ay keensadeen xubnaha xilka madaxweynaha deeyay ee 4ta ahaa Xasan Sheekh Maxamed Farmaajo Saciid Dani iyo Xasan Qare oo wareegii labaad markaasii ku loolamayay Xasan Sheekh ayaa keensaday oo wareegii labaad ku soo baxay 110 cod halka Maxamed Farmaajo oo wareegii labaad keensaday 83 cod Saciid Cabdullaahi Dani ayaa keensaday wareegii labaad 68 cod halka Xasan Cali Qare uu keensaday 63 cod waxaana codadka halaabay ay ahaayeen 4 cod halka codad kale dhiibtay ahaayeen 382 cod taasi oo ka dhigtay in Saciid Dani iyo Xasan Qare ay markaasii haraan iyadoo markaasii labadaas xubnoodna ay si kala dhisayeen labada xubnood ee tartanka ku soo haray si kastaba xaaladda noqoto wareegii koowaad ayaa ahaa isna markaasii mid aad u xiiso lahaa Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo gaaminaya wareegii koowaad 65 cod Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labaad ku jiray 19 Xasan Sheekh oo saddexaad ku jiray 12 Xasan Cali Qareena 47 markaasi 4 ayaa keensadeen musharaxiinta kale codadka laaba ayaa ahaa 22 cod halka 382 mudane ay markaasi doorashadaasi ay codayeen halkan waa nuxurka daawade falanqeynaan ku sameeyayna doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd waxaanu leenahay bahda nuxurka wararka diyaanu nahay hanbali madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay waxaanu falanqeyn iyo faaqadaad idin kugu soo gudbin doonaa xogaha ku gadaaman dacdooyinka doorashada iyo sida xubnaha qaar ay u fashilmeen maxay arintaa